leya itayo bisma karankana akabu kaibweya watin karkabuna wa karenka karenka kuwada kusamai karaya diwanka qofkii ku yaalo kakaagi lagu qorsheeyay ummati u aad muwaadinnado qadanaya markii ba qofti diiwaangelintii iyo kaar qaybintii inoo soo bilowday 2016-kii waxaa ka horreeyay 2015-kii oo tijaabo ay commissionku sameeyeen. Tijaabadaas oo la xidhiidhay midda ah sida uu u shaqayn doono habkan aynu hadda diiwaangelinta ku galay, kaas waa lagu guuleystay. Waxaa ku xigtay 2015-kii tijaabada ka bacdi markii la sameeyey 16-kii January ayaanu bilownay diiwaangelinta. Waxaa dalka oo dhan ka bilowday diiwaangelintaas, taasoo ahayd diiwaangelin aan hore loo arag oo aan meel adduunka laga isticmaalin. Tiina alxamdulilahi rabbil caalamiin iyadana waa ku guuleysanay. Waxaa ku xigtay kaar qaybintii bisha tan awalkeedii ayaynu iyadana soo afjaray oo soo dhammaynay alxamdulilah. Intaasiba si nabad ah ayayna ku dhammaadeen. Marka ujeeddada halka aynu isku bixinay waxa weeye isugu nimi inaanu warbixin idin ka siino howlahaasi diiwaangelintii iyo kaar qaybintii. Nabaddu ma aha xabad baan la dagaalami ma aha micnaheedu. Nabaddu waxa weeye waa cadaaladda. Qofku hadduu cadaaladdiisa helo uu ogaado in qofka ka gardaran cadaaladda la horkeenayo oo aanu ka baxsanaynin waxba samayn maayo cadaaladdu degsanaya. Laakiin hadduu ogaado inaan cidina xuq qabanaynin oo ay hawshu iska dheeraanayso, markaa dee siduu wax ku heli lahaa ayuu yaqaanaa xoog iyo wax ku muqoninaya. Markaa waxaa iyadana wanaagsan oo aynu tahay inaynu ka shaqayno sidii nabadda iyo cadaaladdaba aynu u adkaysan lahayn oo dadku ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Taasaynu ku meel maraynaa, meelna ku gaadhaynaa. Guud ahaanba halkan maanta u fadhinaa markaa maxay commissionku soo wadaan? Commissionku waxay soo wadaan oo iminka la sugayo horta waa liiskii sidaan idin sheegay inaanu soo gudbino tirada ugu dambaysa ee codeyntoota. Wixii intaa ka dambeeya waxay doorashadii la sugo haddii lahay ka dhigo. Marka maanta waxa weeyaan in dadka ay sii ogaadaan loo diyaargaroobo gelitaanka doorashada. Cid walba isu diyaariso, qofkii kaarka qaatay waa inuu isu diyaariyo maalinta doorashada inuu codeynayo oo kaarkaas aan qofka ku wareerinin. Qof waliba kaarkiisa waxa ugu qoran goobta uu ka codeynayo, dhabarkeeda ku qoray, xisbiyadan waxaan ku waamin. Marka ay la hadlayaan taageerayaashooda inay u sheegaan goobta ay ka codeynayaan inay tahay goobta ugu qoran kaarka ay haystaan dhabarkiisa.
وأنا تلوشة مرك الله هذا إنسان تاجر ياشينا سيها دكتور علي وش حورين وقف قال وتجين قف كلا أو مجد يسألي يقول وأنا تلوشة هذا بيس ويدين لي أما ما هذا بقى إنه تهينا أتكينه وروح يلا بدل بهرين هنا كده حكتنا يدور شدة لجوجل يا سيدي بقى إنه قن كرتامد لو جوجل صونا كله دور سنان تيرة يروح لسكو ويدية وامد بيش روتي كشتة هرت السيء إنه هو بإنه إن حكتنا دور سنة هاي مرة كقرار روحنا معنا أونلاين مركا أونلاين كيان ويدك جت قدمين حكت كيدتها سيرفركو ما أها ميلكو حدا أونلاين إنترنتنا كم حدنا عيد الله عيد كله أو هاد حكتها كسابسنا وجلسة مجتو لبا سيرفركو هوشي سيم فشل يسوع وانو ليستد الصوص على كمدم بيستا وحيد تاكدم بيا وأكيد عيدتك أو هاي سنة ما أها وحيد سجد ورشة سامي كله قدم كصدحات يعني إيه إنه وحوي يعني مهمة تهاي si xogta dhowrsanaanta loo geey aynu u hubino goob kasta oo dalka kamid ah waxa aynu geeynaa warqado ay la socdaan liistadii cod bixiyeyaasha oo markii hore baa xisaabta qaranku ay sidatay oo ku eegayso in taasi ay tahay in tiradii meesha la geeyay waxa sidoo kale iyaguna meesha jooga xisaabta qaranta goob joogayaashoodii oo hubinaya koobina helaya wixii natiijadu meesha tahay waxa sidoo kale jooga goob joogayaasha maxalliga ah oo iyaguna ay tahay tabaqad kale oo kamid lagu hubinayo wixii meesha ka soo baxa waxa inta dheer sida ay ka dhawaajisay Rossi inay jirayaan international observers ama goob joogayaal caalami ah oo siday ma ka u baay ay u eegtahay u dhaw in saddexdii gooboodba hal goob joogo caalami ala aqal u joogo ama uu marayo hadii ay maraan in ka badan midna aynu rajaynayno inay tiradaasi ay koofar garay doonaan ama ay gaari doonaan in aad runtii u badan oo ka mid ah goobaha waxaan ku soo gabagabeynayaa ku soo afmeerayaa doorashada xilligeedi waa dhawi wixii lagu gali lahaa waa diyaar waxa hada uun fagaaro si fiican oo habsami ah loogu tartamo oo maan iyo miyir bayadoo la qabo ay tahay inaan ummada iyo dadka ku kala kasbano in kaare kaabura wa qareenka qareenka quwada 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 ku samay karaya haddaad haddaad kaarka qaadan wayido waxaan leeyahay sin nabad galiyay aynu ku fowd gareyno waxaan leeyahay ninka ilaahay waxa leeyahay garay laba ninka mooda qosilsiye ninu be ka qosilin doontaa aynu hambalyeyno yeynaan dalka iyo dadka ka ciideyn xusbi ahaan waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyay maamulka doorashooyinka annagoo ka raacayna inaanu si buuxda ula shaqeyno komishanka doorashooyinka iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha doorashada ay ka mid yihiin gundiga anshaxa ay ka mid yihiin bulshada rayidka inaanu ka soo qayb galno munaasabadan qaaliga ah ee ah aynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaararka codbixiyaasha waa guul qaran oo qarankan soo hoyatay waxaan ku hambalyeynaynaa ciddii suurtagelisay hawshaasi inay noo qabsoonto waxaa kala boorinaynaa musharaxiinta waa la tartamayaa marka tartankaas runtii waxaa rabaa inuu mas-uuliyad wato haddii uu mas-uuliyadda tartanku dhibaato keeni karaa marka runtii musharaxiinta xalka saaray waxa weeye inay mas-uuliyad runtii ay muujiyaan oo mas-uuliyadda ka saaratay dadkan ay runtii
أي أتر تميان أم عدك كدونيان وأيو محلي المواطنين تيجي واجبات كسارة وحوية إن يجوا عد بحيان أي يجوا واجبات كسارة وحوية لكن واجبات كمشرحين كسارة يحسبي له ومسؤولية جودة الحياة إرتي لا إلى اليوم ومسؤولية دار القاضي مركب مجلين حلالي حتى يدعوا دورش حلالنا لقرو نتيجة حلالي يصاب بحضو دي مدحوين حلالي نصاب بحيان مركب دل كنوا ولا حلال مركب وحوي ما أنت واحد وشوفنا مرحلة أينوبا هنها الصومالي الآن إني هراو صوته إني بسيل كذا موجسه وحن قبل حسب يقول يستي كذا يقول يستل لما ضبوا وين وين سيتويشن ويقولش إنه نينو كرسي كما دعوينا هكو يقول يستكر يما أحايه إن هكا مواطنين تي تهتمان دبنا دور الشر صحيح حلال الله قبطه لا يسوها مبليايا كريدتك أوين إنو عالم كيبنا وحن قوله إن هاوشي كان غيبته سيفي عنو صورة ماتي تاسنا وحا أمان تيدا إسكاله كوميشاك غركة يددوينها رئيس ومالي الله عقبتها أبداني وحي أهايين كان بين يدا أي حسب يدو خوذين ديقا أندا هاوشا كان غيبته خسعوتي تاس أو حد قدو كو أهاي حير كأشحا The media has a very important role to play. It is for the media to make available a diverse range of perspectives to the Somaliland voter, to challenge assertions made by the candidates ahead of the election, and I think to hold those candidates accountable for their undertakings during the campaign and to scrutinise the credibility of the policies that are presented to the people and the voters of Somaliland. ويلي سوغناي إنينو محاي دي دقنينا بحناي إنينو بحناي قناحيو واتكو مهل سنتين قناحي دي عدف حسين وحن معانتا أي نغوريسا قناحي دي هورو نذين قناحنين كاكورينيسا ووحكا بضان وعليسا وانا إنا مقليا عيدا كقرار قوي فنيا لو دول قادن معايو حسبي جميع وحنو قلاسي حنو هاد دي كالي إما كبسط حدي حسبي واتشوب تاني waxaa tiraahda masiixiinno aanu xeerka ashiha ee lagu galay doorashada marka waxaanu ka tashan doonaa qaran ahaan ee xukuumadda iyo waxaanu mahadnaqaynaa laakiin xukuumadda iyadana waxaanu siirada dul taageynaa doorashaynu galeynaa qaran ko dambad ka masuulti hantidii qarankaad haysaan way ku jirtaa anshaxa xeerka la siixiyo waxay dawladdu iyadana waajibaad ka saaran waxa weeyaan hantida qaranka dhexba loo yahay idinkana waaya hadda tiin xukuumadii waxaanu idin faraynaa inaad ka waantoodaan in gaadiidka dawladda shidaalka dawladda TV-ga radio-ga dhaqaalaha dawladda lagu galo ololaha waa mamnuuc waa mamnuu dawladda waxaan faraynaa iyada taa wasiirku barku doorashada ka qayb galayo ololaha waxa haboon baabuurka dawladda shicibku ugu shaqeynaya shidaalka dawladda shicibku ugu shaqeynaya inuu shaarka iska dhigo oo meel dhigo uu baabuurkiisa private-ka ku ololeeyo looma ogolaan doono in lagu ololeeyo hantida dawladda oo xisbi gaar u yeesho waynu wada leenahay saddexda isbi baa wada leh hantida qaranka.